سلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كان هو الدنيا توانيفو وهاد كلا سعوطان وراركي وقدن بيه عالم كي سومالي دا انتبا وحانان هل كان اذين كسو وقد بنا ورار كلا دوانا هو انتبا دان مدوين كي ودن بيان ودن كي ثوبية ما دامة حالة دا عروس كتاغيهن ان هل كان اذين كسو وقد بن جرهي عود سيقين نوان تحقرين اينا هدي ادور بيديسان ان وراركا كلا عالم كا لوگو صدره حال کن ادیو ربرالی کن نقضه حنیس کدی دونا این آن ورن مالین لاها آگودهان سومالی دا عالم کیو گیس ک افريکا گودهان تی و که هدلیا آن حال کن ادیم کلا و دگنه و مالی نیمو احدا تاریخ دونا کو بگن تاشنی تو بان ک بیش از سیده داده آگوستی سنت کن او لب دا کن کوی لب آتن ک میلادیگا حال ک هجری گنا ویا های بیش کو بعد محرم سنت تدب داده سنت کن ویا کن فربقل أفرتن إيا صدح سيشير غري مغالك نو أصحابتين لو داقة سدو كلتان وحاني دينك عوصانينا إن آد مغالك لك سارتان هدي آدن نووصو بيرين هوري حدن نووصو بير هدي آدن لجوكتين وادكو مهاتان تهي صاحب إن آد نلجوكت وانا كاقام هاد قلينا وحان قضبادان كسو قادان دونا مخيلي قضبادان كسو قادان دونا نقون دونان ديار غروغ عيدا مدى ميلوتاريغا يوه داقال كي دولدو إعلامي سيحالك وكودن بي وحاكلة توان سو قادن دونا بوغشة دار هزو الوزارة كوحيقين كوودن كيثو بي اهنا وزير كاريميها ديبادة ديميكي ميكانون او بوغضي قار كمي دا قوباها فريمها وحاكلة توه اوان هالكن ايدين كسو قد بين دونا تلياشا قيدا مادا ميلوتاريغا او ايادانا اسباد الوين لغو سميي او مالمهان ايادا لفتو دو دادالا ديرا دوال هذالكا جتاجو ريدا اي لحريرا عرينتا دقالادا اي ودن بي ayaan iyadana halkan idin ku soo gudbin doona waxa kale toh oo aad maqli doontaan oo iyadana soo gudbin doona arimaha la xiriira qorshaha guud ee dawladda federaalka Ethiopia ee dagaalkan xilligan socda amaba la filayo inay guluf culadeed oo hor la qaado muxuu yahay cid gacanta ka siin karta iyo waliba sida uu dagaalkan u bilaaban doono ayaan iyadana halkan idin kula wadaagi doona qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo socda idin soo gudbin doonaa soo dhawaada marka la to saaxiibayaan dawladda federaalka Ethiopia waxay wadaa diyaar garow aad u badan oo ay doonayso in guluf xoog leh ay ku qaado kooxda falaagada Ethiopia way doonayso inay ka horeysay deegaanada ay la wareegeen sidoo kale tana deegaankoodii marka dib loogu celiyo wada hadal ay yimaadaan ama ba laga takhaluso gabi ahaantoodba waa sida uu qorshaha dawladda federaalka Ethiopia yahay amma ba iyaga in badan oo kamidii ay soo dhiibaan maalmihii la soo dhaafay dawladdu waxay sheeganeysay saraakiilisa soo dhiibtay kuwa ay dileen iyo sidoo kale to ciidama ay gacanta ku dhigeen oo kooxahaasi ama kooxda TPLF ay lugoysay laakiin TPLF wararkaas iyaga gabi ahaanba way beenisay dawladdu waxay qaaday kadib markii ay sheegtay inay ka baxday xabad joojintii halka dhinaca ahayd dagaal ma aysan hore ka qaadin inkastoo ay jiraan meelo ay ka hujumeen ama ba cabsiin iyo bajajarin ay kaga abuureen kooxaha TPLF ee dagaalka kula jira haddana dawladdu talaabada ugu muhiimsan ee ay qaaday waxay ahayd dhiirigelinta ciidanka militaryga diyaarinta qaabkii dagaalka loo geli lahaa diyaarinta istaraatiijiyadaha xal u helidda ciidamada ka soo cararaya markay bildhaanta TPLF baarkaan iyo waliba sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa nimankana la isugu celin lahaa sumcadda ciidanka militaryga ee waddanka Ethiopia si toos ah loogu soo celin lahaa waana talaabada hadda socota talaabadaasi iyaga oo ka duulaya waxa goobaha hore ee furimaha booqday ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo dhinacan canfarta booqday sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo dhinaca buuraleyda iyo waliba sidoo kale to deegaanada amxarada iyo furimaha ciidamada ku sugan yihiin isaguna booqday taliyaal iyo saraakiil sarsare oo ciidanka militaryga kamida ayaa furimaha hore tagay waxaana la bilaabay duruus rasmi ah oo Ethiopia sidii ay u badbaadin lahaayeen ciidanka loo sheegayo idinka ayaa badbaadin kara Ethiopia ama ba Ethiopia hadaan iyo god dheer ka tuuri kara waa hadalada ay ku andacoonayaan mas'uuliyiinta furimaha booqday ciidamadana loo sheegay waxa ciidamada militaryga loo sheegayaa in isbeddelkii waddanka ka dhacay cidda curyaamisay maanta ay barwaaqo joogi lahayn cidda curyaamisay ay TPLF tahay haddii aan TPLF la qabannin isbeddelkii waddankuna uusan guuleysanaynin Ethiopia danba oo sii jirtana aysan jiri doonin cidda badbaadada arintaasi haysa kali ah idinka ayay tahay ayay saraakiishani ku leeyihiin ciidamada militaryga
waxaa la wadaa in mushaaraad dheeraad iyo lacagooyin gunooyina iyo raashinka iyo saadka oo loo badiyo ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia ee inta badan cunadoodu tahay biskudka loo yaqaan qasharaha kaasi oo ay aad dawladdu hadda u doonayso in isbeddel maanka iyo maskaxda ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia ay ku sameeyso intooda hadda dagaalka diyaarka ah. Meelaha qaarkood wararka waxay sheegayaan in kooxda TPLF ay saameyn ku dhex leedahay weli militariga ayna gunooyin ku bixinayso saraakiisha ciidamadaasi wata, waana mid keentay baa la leeyahay inay ciidamadu iska soo baxaan, laakiin waa ay beeniyeen saraakiisha ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia arrimahaasi in ay ku lug leeyihiin. Laakiin arrimaha yaab kale ayaa waxay yihiin dagaal waddan dhan oo dagaal ku jira oo ciidankiisi uu dagaal ku jiro oon lahaynin saraakiishii ugu muhiimsanayd ciidanka. Tusaale ahaan, taliyaha militariga waddanka Ethiopia xagee buu ku dambeeyey? Muddu maqnaa bilo aha kadibna maalmo dhaweyto ayuu isagoo dhafoor xumo badani ka muuqata hadlay oo ninkii la yaqiinayba Burhaanu Julle ahaa aan ahayn. Laakiin ilaa iyo hadda madaxa arrimaha bulshada ciidamada militariga iyo arrimaha bulshada isku xirka militariga iyo shacabka iyo abaanduulaha ayaa inta badan arrimahan ka hadlayay, iyagiina maalmahan ma aysan hadlin. Dadka qaar oo arrimaha ammaanka u dhundulala waxay leeyihiin waa istaraatiijiyad dagaal, waxayna hadda ku hawlan yihiin sidii ay ciidamada u diyaarin lahaayeen oo hoosta ayay hawli ka socotaa. Looba joogi doone waan arki doonaa, hadday hawli socotana maalmaha soo socda ayaa dagaalada laga arki doonaa. Taliyaasha ciidamada militariga si gaar ayaa loogu yeeray, waxaana loo sheegay waddanka inay badbaadiyaan haddii ay doonayaan sumcadooda iyo darajooyinkoodu inay sii jiraan, Ethiopiana sii jirto waddanka inay badbaadiyaan. Isbeddello ayaa meelaha qaarkood lagu sameeyey sida wararku sheegayaan taliyaasha ciidamada, taasi oo la doonayo dhiirigelin in looga dhigo meelaha dadka laga shakisan yahay iyo saraakiishii markii hore la dhaliilay ee dagaalka sidii la rabay u gelina, in iyagana ee sare loo qaado maskaxdooda, kuwaana ee gadaal loo soo dhigo oo rag kaleeto laga sarreysiiyo. Waa waxyaabaha hadda ay dawladdu ku dadaalayso dagaalkanina uu yahay. Diyaargarowga intaa la'eg dawladdii federaalka ahayd ee Ethiopia ayaa wada, laakiin dhanka kaleeto dagaaladii dhacay shalay iyo maantii waxay sheegayaan wararku in dagaalo aad u badani aysan dhicin oo dawladdu ay dib u gurasho aad u weyn sameysay, maadaama ay doonayso diyaargarow in ay sameyso. Laakiin xoogga TPLF ayaa dhankooda diyaargarow kaga jira dhulkana iska qabsanaya oo magaalooyin hor leh iyo guulo waaweyn sii sheeganaya. Weli waxa arrimaha u soo hoydeena waxay tahay in maalmahan dhinaca diblomaasiyadda adeyg badan iyo culays kii hore ka sii badan Abiy Axmed la saaray, fursad ayay iyagu midaas iyada u arkaan. Laakiin dad badan baa waxay leeyihiin cidna kama yeeli doonto xitaa beesha caalamka TPLF dalabyadooda. Dowladda federaalka ahna lagama yeeli doono, ee meel dhexda ayaa la isugu iman doonaa. Dhinacyaduna waxa ay doonayaan waa midaas iyada. Afhayeenka kooxda TPLF Gatajo Rida ayaa waxa uu sheegay in kadib markii ay guul darreysteen kooxda buuraleyda iyo maamulka Abiy Axmed iyo ciidankiisu ay hadda Eritreana soo gaaray leeyihiin, waana dhaqankooda ayuu leeyahay inay asiyaas afawarka u yeertaan xilliyadan oo kaleeto. Laakiin haddii xitaa ay cid kasta u yeertaan, dagaalka kama joojin doono, waxbana uma tari doono afawarki, ayuu leeyahay. Gatajo Rida hadalkiisu wuxuu muujinayaa in dowladdu ay wada diyaar garow oo culays u soo food saaray, ayuu dhinac ka muujinaya. Dhinaca kaleetana fariin hanjabaada oo adag oo u dirayo ayay muujinaysaa arintaasi. Qorshaha dowladda federaalka ee Ethiopia ay wada xilligan ayaa waxa uu yahay in aan lagu degdegin nimankan dagaalkooda, beddelkii ay dhib iyo jab kale ku dhicla hal mar intii loo diyaar garoobo, iyada oo beeshii caalamka iyo indhihii caalamka ku soo jeedayna layska jeediyey oo Ethiopia oo dhan oo wada socota shacab, maleeshiyaad, maamul iyo dowlad federaal ahba inay dagaalka gashay nimankana fallaaga yihiin la tusinayo, ayay rabtaa dagaalka hal mar inay gasho. Taa waxaa u sii dheer in ay doonayso kooxda aan idhaahda dowladda federaalka ay doonayso in dhinaca gudaha Eritrea iyo ay Ethiopia xuduudda kale yihiin deegaanada Tigrayga ay qorshe ka yeeshaan. Dowladda federaalka Ethiopia dagaalkani ma doonayso in uu uga fashilmo sidii kii horeeta uga fashilmay, waana midda keentay baa la leeyahay dadaalada hadda ay wado iyo gunti isku geejiska hadda ay sameynayaan ciidamada militariga iyo saraakiishu. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqanaya, ra-iisul wasaare ku xigeenkii ayaa booqanaya, taliyaasha ciidamada ugu sarreeya ayaa booqanaya,
dibadbaxyo waaweyn ayaa Ethiopia guud ahaan ilaa maantadan Addis Ababa kuwa ka dhacay magaalooyin kale oo deegaanka amxaarada ah shucuubta koonfureed. Dibadbaxyadaasi ciidamada militariga ayaa la leeyahay waa lagu garab istaagayaa si dhiirigelin loo siiyo, waana midda ay dowladdu hadda waddo in bal dhinaca maskixiyan loo dhiso dhaqaale dheeraadan ciidamada militariga waddanka Ethiopia oo miisaaniyadoodii malaayiin kale lagu daro. Inkastoo waddankii dhaqaale la'aan tahay, waxyaabaha ugu badan oo dowladda waxyaabo badan uga fashilan yihiin dhaqaalaha culayska soo food saaray ayaa lagu micnaynayaa. Dowladda federaalkiina waxa ay hadda bilaabi doontaa qorshe wadajir ah oo dhinacyada dhan ee Ethiopia ay iska kaashanayaan si xal looga gaaro xaaladan dhibaatada u keentay Ethiopia burburkana looga cabsi qabo in ay ka dhacdo. TPLF-se iyadu dhankeeda diyaargarowgeeda ayay ka wadaa iyadoo isku tashiga dadkeeda wada baahi iyo macaluul badan jirto, koronto la'aan, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kaleeto oo isgaarsiinta oo xayiran ay ka mid tahay. Waana midda ay dowladda federaalka Ethiopia doonaysa inay nimankan ku sii cadaadiso, iyaguna waxay leeyihiin marnaba inta sidaasi aanahay waa gumaad qoomiyadeed annagu ma yeeli doono. Waraaqaha beesha caalamka u gudbinayaana waxyaabaha ugu horeeya ee ay ku qorayaan waxaa ka mid a gumaad qoomiyadeed ayaa ka socda Ethiopia, annaga ayaa nala gumaadayaa, tigray ayaa laysu raacay, cidda loo jeedo waa annaga, waxa nalagu haysto waa in annaga nalaga sifeeyo waddanka. Taas ayay iyagu ku andacoonayaan. Dowladda federaalkiina waa ay beeninaysaa, waxay leeyihin koox fallaaga ah oo aan ka turjumaynin shacabka tigrayga iyo deegaanadooda ayuu dagaalku nagala dhexeeyaa. Looba joogi doonee dhaarta dowladda iyo guntigiijiska ay waddo iyo hanjabaadda ay TPLF soo dirayso iyo beesha caalamka cadaadiska ay waddo iyo xaaladahan murugsan ee cagiran ee ilaa iyo hadda xal rasmi ah loo haynin halka ay ku dambayso, xiisaduna waa intii la doono, sare unbay usii kacdaa maalinba maalinta ka dambaysa. Tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida oo idin leh. Waad ku mahadsantihiin la socoshadiina ee la sii wadaaga muuqaaladan asxaabtiina dhinaca baydka Facebook-ga naga soo follow gareeya, isagana waa ku mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.